guddiga xuquuqul insaan kenya ayaa cabaareeyay hadalladii dhawaan ka soo yeeray madaxweyne ruto kuwaas oo ku diiday inuu wax war u hayo afduubka booliisku ay u geysteen dad ka qayb qaadanayay barnaamijyada ka dhanka ah ee dowladda bayaan ka soo baxay guddigu ayay ku tilmaameen hadalkiisu been cad waxayna intaas raaciyeen in guddigu og yahay ilaa hadda in ka badan 22 qof oo la afduubtay iyo 53 qof si sharci darro ah loo xiray kuwaas isugu jiraan dhakhaatiiro iyo qareenno qaar kalena ay ku dhumaaleysanayaan iyagoo cabsi ka qaba xanjabaado ay kala kulmayaan booliiska hadalkan guddiga xuquuqul insaanka kenya ayaa imaanaya iyadoo intii lagu gudi jiray kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada kisumu ee galbeedka kenya khamiistii madaxweyne ruto ayaa ku adkaystay inuusan wax war ahayn afduub dhacay inkastoo lasoo sheegay in dad badan ay gacanta u galeen dad loo maleeyo inay ahaayeen booliis tan iyo bartamihii juun wuxuu ka casuumay qoysaska dadka la waayey inay u soo gudbiyaan magacyada si dowladdiisu ay tallaabo u qaado guddiga ayaa uga jawaabay hadalladaas isagoo iftiimiyey kiisas badan oo la diiwaangeliyey oo ku saabsan dad si khasab ah loo waayey iyo dhibaatada qoysasku ay kala kulmeen arrintan guddigu waxa uu ku baaqay in dowladdu ay samayso baaritaan madax bannaan oo degdeg ah isla markaana ay qaado tallaabooyin degdeg ah si ay wax ugu qabato xadgudubyadaas madaxweyne ruto ayaa horey usoo jeediyey in Fraer Foundation ay maalgelisay mid ka mid ah bannaanbaxyadii ka dhacay kenya bilihii lasoo dhaafay bannaanbaxyadan ayaa ka dhashay kor u kaca canshuuraha ee lagu soo rogay sharciga miisaaniyadda 2024 ee ku baahay guud ahaan dalka kenya bilihii juun iyo luulyo waxaana lagu dilay ugu yaraan 50 qof sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ruto ayaa si weyn loogu dhaleeciyey sida ay u maareysay bannaanbaxyadaas kuwaas oo sidoo kale sababay burbur hanteedeed oo baahsan.